السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كان وحن كبرن دون هدو الله يرى هدو سيد الله أبوره فيدباك إسلامر كان سيد فيدباك لأبوري سؤال الله قد أبوره شقادة سيانو قبرنه وين الإيديتين كشدنا إيديتين كمركان شدنه وحن تقينا ولا ليال قيبت أن دوني إنه إنا فيدباك قدرنه waxaan doonaynaa section kan inaan feedback ku daro ayaan doonayaa hadaba waxaan leeyahay add an activity or resource dabadeedna ogaada feedbacku waa activity marka linka activity-ga ayaan ka raadinayaa waa ka feedbacku astaan gaar ah ayuu leeyahay marka loo fiiriyo qaybaha kale ee activity-yada ah astaantiisu waxay tahay waxaad moodaa microphone sida microphone lagu hadlo kale ayuu u dhigan yahay kalarkaas ayuuna leeyahay feedback waxaan leeyahay walaalayaal add dabadeed wuxuu igeenayaa meel aan ku qoro magaca feedbackan isla markaana aan ku doorto qaybihiisa kala duwan feedbackan waa maxay fadlan ka qayb qaado qiimeynta koorsadan description yar haddaan u baahanahay uma baahni availability feedback aan goormu diyaar yahay kooda bisha abrilba diyaar buu ahaa kooda bisha abrilba waa diyaar allow answers to ilaa goorma ayay jawaabta soconaysaa ilaa waxay soconaysaa june ilaa june sodon keeda ayay soconaysaa sidoo kale after submission waxaan u baahanahay inaan ka hadlo completion statement analysis page muuchi yes analysis page waa loo baahan yahay completion qofku markuu dhameeyo jawaabaha maxaan leeyahay waxaan leeyahay mahadsanid bis ayaan leeyahay mahadsanid intaasaan kusoo koobayaa sidoo kale waxaan u baahanahay inaan ka hadlo waxa loo yaqaano activity completion-ka activity completion-ku se u dhacaysaa waxay u dhacaysaa show activity as complete when conditions are met waxay ku eg tahay ama la rabaa inuu dhammaystirmo june sida aan kor ku xusnay soddonkeeda walaalayaal magac ayaan u bixiyey feedbackan availability-ga ayaan sheegay submission-ka ayaan sheegay question and submission setting maxaan uga baahanahay weeye allow multiple submissions yes multiple submissions waa la ogol yahay enable notification of submission yes iyadana waa muhiim author number questions iyadana waa la ogol yahay waxaa soo dhaca ama waa dooran kartaa ama waa diidi kartaa show analysis page in meesha lagu muujiyo haddaad doonto analysis page-kaas waxaad dhihi kartaa I don't need uma baahni completion message-kan waa muhiim qofku markuu dhameeyo walaal waa ku mahadsantahay walaal waad ku mahadsantahay bes intaasaa ku filan waa markii qofku uu jawaabta su-aalaha aad feedbacka u diyaarisa uu ka wada jawaabo message-ku usoo baxaysa weeye ugu dambeysa ee mahadcelinta ah common modular setting waxaan u malaynayaa isaga waa warku waa cad yahay oo availability-ga waa chorus page-ka lagu muujiyo id number uma baahnin groups-na uma baahnin restriction looma baahna activity completion-na waa ka hadlay dabadeedna waxaan leynaa safe and return to chorus walaalayaal waxaan ku guulaysanaa hadda inaan abuurno feedback hadda feedback nool ayaa wuxuu noo dhex yaallaa koorsadeenna laakiin maxaa naga dhiman feedbacku wax su-aalaa ma laha
talaabada labaad aan qaaday waxa weeye inaan ku dhufto isla markaana feedback dhex galo su'aalo ku dhex abuuro wakaas wuxuu ku leeyahay haddii template haddii su'aalo ii diyaarsan ay jiraan template-kan ka soo qaadanayaa oo waxaan leeyahay use a template no templates available yet haddii template wax ii diyaara haddii joogaan oo question bankiga iigu jira template-kaasaan isticmaalayaa laakiin maadaama hadda aysan template diyaar ii ahayn waxaan isticmaalayaa si toosa inaan su'aalo meeshii ku daro edit questions baan dooranayaa markaas ayaan waxaan leeyahay su'aasha nooceedaan dooranayaa waxaan leeyahay multiple choice fudeedka ayaan u raacayaa su'aashan maxay tahay waa requiring noocee u dhacaysa haddaba maxay tahay maka faa'iida koorsada maka faa'iiday koorsada maka faa'iidaysatay koorsadan waxaa rabta ha iyo maya waa kow labelku waa kow waa vertical maxaa soo baxaya waa ha koma maya labadaa mid baa rabtaa qofku inuu yidhaahdo haye safe question war kale u geli maysid su-aashan waa multiple choice question sidaa ayay u dhacaysaa ma ka faa'iidaysatay su-aashan weli lama dooran jawaabteeda ha iyo maya ayuu qofku dooranayaa midkood ama mayuu leeyahay ama haabuu leeyahay labadaba ma dooran karo waana required calaamadaas waa required kama bixi kama tegi kartid weeye mid kale ku dar waa another multiple choice ama short answer short text answer ku dar short text answer wax yar iga raalli ahaada qadka ayaa ay cuslaynaya waxaan ku darsanayaa short answer su-aashan iyaduna waa required waa loo baahan yahay waa muhiim short answerka waxa weeye sidee ku qiimeyn lahayd sidee ayaad u aragtaa koorsadan waxaan rabaa qofku laba kelmadood inuu sheego waa su-aasha labaad labelkii text field with waa 30 kuwan waa default wey iska daa marka defaultigood u daa idan halkaas waxaad leedahay wax meeshaan kale aan ka qabanaya ma leh sidee ayaad u aragtaa koorsadan calaamata su-aalkana saaro safe dheh koorsadan sidee u aragtaa waa short answer fiican xun wanaagsan intaba isagaa sheegaya isagaa laga rabaa halkan waxaan ka tegay calaamata su-aalkii baan ka tegay edit question weli fursad badan baan haystaa inaan wixii edit gareeyo ha hagaajiyo calaamata su-aal ayaan ka tegay inaan saaro maadaama ay su-aal tahay waxaan leeyahay save changes to question walaalayaal waxaan ku darsanayaa su-aal kale saddexdaa su-aalood baan kusoo koobanayaa feedbackgeyga su-aal kale oo ah inaan idhaahdo multiple choice ama numeric kan doona ayaan ka dhigan karaa multiple choicekeyga iigu daa danta aan ka leenaa waxay tahay markii su-aalo feedbacka lagu darayo meesha la marayo edit question baad imaanaysaa waa kanaa multiple choice horay ma usoo
qaadatay koorsadan mid la mid ah waa su'aal waana su'aasha saddexaad waxa weeye multiple choice weeye single answer weeye haddaan doono waxaan ka dhigan karnaa multiple answer waa ka dhigan karaa laakiin uma diyaarsani hadda multiple answer inaan ka dhigto uma diyaarsani waxa weeye haa iyo may ayaan ku soo koobayaa okay okay waxaan leeyahay haa maya dabadeedna waxaan leeyahay dabadeedna waxaan leeyahay safe question mudana yaal iyo mar weyn waxaan ku guulaystay inaan abuuro feedback ka kooban saddex su'aalood waa ka baxayaa feedbacka waxaan fiirinayaa from student side sida ay wax noqonayaan feedbackgeena waa kaas ardaygu waa soo gelayaa dabadeedna answer the question is walaad waa ku mahadsan tahay maxaad ku mahadsan tahay maadaama aabad furtay waad ku mahadsan tahay haa ayaan leeyahay kan kanna waxaan leeyahay maya short answerkana waxaan bixinayaa fiican warkaygu waa kooban yahay then submit your answers waxaan gudbinayaa jawaabahayga wuxuu leeyahay continue walaal waad ku mahadsan tahay continue qofkii intaa waa umadcelinaysaa mudanayaal iyo marwooyin waxaan casharkan ku baranay sida feedback uu u shaqeeyo waxaan rajaynayaa wixii su'aalo aad qabtaan inaad noo soo dhigtaan qolalka aqoon isweydaarsiga iyo meelaha su'aalaha loogu talagalay feedbacku completionkiisu wuxuu ahaa automated therefore maadaama aan ka shaqeeyay su'aalihii sax baa ii fuulay intaan casharka mid la midla ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh